Danjiraha dowladda Soomaaliya u qaabilsan Shiinaha Danjire Cawaale kulane ayaa ka qayb galay kulan ujeedkiisa oo ahaa kor u qaadista iskaashiga ka dhexeeya dalalka Vietnam iyo wadamada qaaradda Afrika. Kulankan ayaana waxaa danjiraha kala qayb galay ku-xigeenkiisa Saciid Jaamac Mire, la taliyaha koowaad ee safaaradda xukuumadda Soomaaliya ee dalka Shiinaha. Shirkan oo ahaa mid ay uga qayb galayeen qaab fogaan arag ah oo ay la yeesheen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Vietnam iyo safiirada ka socda dalalka Afrika ee ku sugan caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing. Shirkan ayaana lagu gurfeeyay siyaabaha kor loogu qaadi karo iskaashiga ka dhexeeya Vietnam iyo Afrika iyada oo duruufo isbeddel ay ku gadaaman yihiin. Danjire Cawaale kulane oo khudbad dheer ka jeediyay kulanka ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Vietnam. Danjire Cawaale ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiriirka ganacsi iyo midka beeraha ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Vietnam, waxaana uu danjiraha Soomaaliya ee Shiinaha Cawaale Cali kulane oo sidoo kale tilmaamay in ay jirto rajo wanaagsan iyo mustaqbal dhalaalaya oo ku saabsan xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo dalka Vietnam. Dowladda Vietnam ayaana hore u shaacisay in Soomaaliya ay ka taageerayso dadaalada dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan nabadda, xasiloonida iyo horumarada, sida uu ka horsheegay wakiilka joogtada ah ee Vietnam u fadhiya qaaradda Midoobay, Saaqir Rashiid Maxamuud, VOS TV, Muqdisho.